ilaahay kuma darhaaday walaalahayna waxa ku leena marka unku xabad kale sheegimayno sheegameen inaan iswal qabin oo aan station qabin station hatta nabadgelyadu kamid yahay oo wuxu geeriyay station maqalno maqabno iskool maqabno MGA oo aan isugu tagno maqabno meel aan u tagno bariga u dacweyno ama saan u doodano maqabno baladkana deganahay jidkiisa waa baabasay oo aragtay ila dhanaane jid male laabi lama arko aad aragtay mas-uuliyiintu waa aragtay cid kasta oo waxqaba karta loo sheegayna horta in jidkaas bala loo sameeyo markii hore dariiqaas kow laba in waxbarashada caafimaadka laka taageero saddexaas qodob aad ay muhiim ugu tahay maraya bulshadeenu ay un fiican tahay jimcihii hore lasoo dhaafay waxaa la fadhiistay odayaasha waxay ii sheegeen wax aad ii xanuunjiyay aadna ii dhibaateeyey mataqaana aan ka hoyo waayey waxay ii sheegeen inaysan cunugii yarkaa xanuunsado amba gabadha xaamiladaa amba foosha ah markii mataqaanaa waqtigeeda la gaaro in habeenkii saqda dhexa loola cararo ilaa xamar oo dhowr kilomitr noo jirta ilaa soos waxay noo sheegeen inaysan qabin wax xitaa farmashiya kaliini barsimo haday u baadaan ay aadayaan magaaladii muqdisho waxay kaloo ii sheegeen ilmaha da-dooda u dhexeyso 12 sano ilaa 6 sano ilaa inay joogaan waxa keliya ay bartaan ay yihiin qur-aanka kariimka ay aada u wada barteen laakiin aysan lahayn waxbarasho kale oo aasaasiya waa dareeminkana dadku nool deegaankan oo dhal ilmahan maanta u wada jeedno oo mustaqbalka leh aanan mataqaana waxbarasho aan u haysan dhibka ay leedahay adi dhaweeyey ee jamacadaha timid ballantaad qaadana waa arkaynaaoo si fududaad uga soo jawowday marka waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay maad waa kaa gaartay xildhibaan cabdulqaadir carabow ow ibraahim ow nuur maxaad cubayd oo abkacaalina xilka oo qaraabadana haaya inuu inta maalin nasiib wanaag cunukoon hadda unku wicin isagu meesha ku yimiday anku min ilaahay raaho ka codsannay oon dhahna dhibaatadaanaan haysa asuu hoositimaan muddo ka yar oo isugu min ilaahay raaho noosoo ansaxshay waa uga mahad celinayna xildhibaankana waxaan leenahay haddaa saatan sii yeesho saan sii wado afartaasan waaba laatayade taas ayaa nagu kaliftay annaga oo dhammaan macalin maamulkii iyo nabadoonnadii kulli isku soo raacnay inaan maanta dhisanno iskuul gacmaheenna aan ku dhisanno aan isku soo raacno tala badanna aan gelinno inaan mataqaana iskuulkaasi ka bilaabno MCH-kana aan ku celinno wax allaali wixii dowladda ka imaanayana qayb aad ka noqotaan oo aqaybtiina aa ka heshaan 3,000 oo qoys meelay ku nooshahay oo ammaana oo nabadgelyaha oo saacaddan aan taagannahay inay ahaadaan iskuul la-aan amba isbitaal la-aan wax suuragelaya maahan waxa waaye waa wax mataqaanaa wax u baahan wax ka qabad waxaan aaminsanahay dadka deegaanka waxay diyaar u yihiin inaan iskoolkaa wada dhisano soo diyaar dowladnimada marka adiga wax samaysata ayay wax kale kugu kordhi kartaa annaga waxaan u baahannaha waxyaabaha aasaasiga inaan annaga aan dhisi karno
ما بلان قادنا دمانتين انا اسكول كاني مدوين سو سو هوري عاد سنة ما بلان قاد انا ام سي اتكا انا عاد سنة اتكا دمانا انا اسكال اسلام تفولان يسو كورا فاتي انا اسكال وحان اودنا انا اسكول اسكال في بغل اسكول انا كان قاد سنة وحا اوبا هنا كلي اسكو حنان حقي دولد انا ديار دولد وادين ديار waaro ina inta ugu faa'iideystintaasi maadaama aan balan qaadnay ma noqon doonto inta dhagax dhignay inaan ka noqono waxaan balan qaadayna inaan degdeg bilaawno maxay yale meeshan waxa ku yaalo meesha arday iyo dhagaxintii adiga ka shaqeynaysay adiga laheedeen waxyaabaha u baahan tahay wax necessary oo aasaasi u yaris waa waxaan rabnaa inaan gacanta ka saaro anigana aan ku coordinate gareeyo nabadoonada gudi ah iyo gudoomiyihii iyo kooxeenka gudoomiyihii degmada wadajir inay hooshaan u istaagaan wax allaah wax loo baahan anaga nala weydiyo hooshaas ay ka shaqeeyaan faaruq ina ugu faa'iideysto maanta arintan faaruqna inaad ka shaqeeyaan amniga haddana idinka amniga ka shaqeeyna wax nila dhisima karo hay'adaha idinka ima karaan institutionada idinka ima karaan qof idin soo ma taqaanaa idin soo gaaraya mala cunug yar oo qarwata oo xagga siiska istaago baawurkii macaawinada idin soo wada amba alaabti iskuulka u dhisaayo oo la istaago waa dhibaato dadka deegaanka waxaa ka rabnaa iyo saraakiisha ciidanka halkan ku qoran oo u horeeya korneel qoonde inay amniga ka wada shaqeeyaan gudoomiyaha degmada wadajir waxaan u sheegaynaa inuu degmo amniga ka shaqeeya inta howlahan ay socdaan kadibbo meel amni qof kasta imaanayso waa loo soo dalxiistayaa meeshaani hawadeedana waa fiican tahay mataqaana dadka joogana waa qurxan yahay xeebtina waa joogaan taliyaha saldhigga taliyaha qaybta ciidamada hay'adaha amniga la shaqeeya si idinkana ay dadka idin kugu soo dhiyaa inay idimaadaan waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto waxaa hadda ilaahay kuma daraadeen waxaan leenahay niyaan leenahay niyada madaxda walxaan ku leenahay niyada ilaahay kuma daraadee walaalaha ina walxaa ku leenaha marka unuku xabad kale sheegi mayno sheegameen inaan iskool qabin oonaan station qabin station xataa nabadgelyadu ka mid yahay oo xooggeer yahay station maqalno ma qabno iskool ma qabno m g a aan isugu tagno ma qabno meelaan u tagno beriga u dacweyno ambasaan u doodana ma qabno beledkana deganahay jidkiisa waa baabaasay oo aragtay ilaa dhanaane jid ma leh laami lama arko aad aragtay mas-uuliinta waa aragtay cid kasta oo wax qaban kartana u sheegaynaa horta in jidkaas balan loo sameeyo markii hore dariiqaas kow laba in waxbarashada iyo caafimaadkana laka taageero saddexaas qodob aaday muhiim ugu tabamaraya bulshadeenu ay un fiican tahay jimcihii hore la soo dhaafay waxaa la fadhiistay odayaasha waxay ii sheegay wax aad ii xanuunjiyo aadna ii dhibaateeyey mataqaana aan ka hoyo waaye waxay ii sheegeen inaysan cunugi yarkaa xanuunsado amba gabadha xaamilada amba foosha ah markii mataqaanaa waqtigeeda la gaaro in habeenkii saqda dhexa loola cararay ilaa xamar oo dhowr kilomitr noo jirta ilaa soos waxay noo sheegeen inaysan qabin wax xitaa farmashiya kaliini barasimaad ay u baahdaan ay aadayaan magaaladii muqdisho waxay kaloo ii sheegeen ilmaha da-dooda u dhexeyso 12 sano ilaa 6 sano ilaa inay joogaan waxa keliya ay bartaan ay yihiin qur-aanka kariimka ay aada u wada barteen laakiin aysan lahayn waxbarasho kale oo aasaasiya waa dareeminkana dad ku nool deegaankan oo dhal ilmahan maanta u wada jeedno oo mustaqbalka leh aanan mataqaana waxbarasho aan u haysan dhibka ay leedahay jimcadaha timid ballantaad qaadana waa arkaynaaoo si fudud aad uga soo jawowday marka waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay maadu arkaa gaartay dhibaan cabdulqaadir arabow oo ibraahim oo nuur maxaad cubayd oo abkacaalina xilka oo qaraabadana haaya
inuu inta maalin nasiib wanaag unkoon hadda unku wicin isagu meesha ku yimiday anku min ilaahay raaho ka codsannay oon dhahna dhibaatadaanan haysa asuu haysay timaan muddo ka yar oo isugu min ilaahay raaho noo soo ansaxshay waa uga mahadcelinayna xal dhammaan kana waxaan leenahay haddaan saatan sii yeesho saan sii wado afartaasan waaba laatayade taas ayaan ugu kaliftay annaga oo dhammaan macalimaamulkii iyo nabadoonnadii kulli isku soo raacnay inaan maanta dhisanno iskuul gacmaheenna aan ku dhisanno aan isku soo raacno tala badanna aan gelinay inaan mataqaana iskuulkaasi ka bilaabno m c h kana aan ku celinno wax allaali wixii dowladda ka imaanayana qayb aad ka noqotaan oo aqaybtiina ka heshaan 3,000 oo qoys meelay ku nooshahay oo ammaana oo nabadgelyaa oo saacaddan aan taagannahay inay ahaadaan iskuul la'aan amba isbitaal la'aan wax suuragalaya maahan waxa waaye waa wax mataqaanaa wax u baahan wax ka qabad waxaan aaminsanahay dadka deegaanka waxay diyaar u yihiin inaan iskoolkaa wada dhisano soo diyaar u yihiin dowladnimada marka adiga wax samaysata ayay wax kale kugu kordhi kartaa annaga waxaa u baahannaa waxyaabaha aasaasiga inaan annaga aan dhisan karno ma ballan qaadna dhammaanteen inaan iskuulkaani muddooyinka u soo horay aan dhisano ma ballan qaadna inaan m c h-ka annaga aan dhisano dadka dhimanaya annagaa iskale islaanta foolanaysa oo ku rafaadsa annagaa iskale waxaan awoodnaa inaan iskuul iska dhaafay 100 iskuul halkan ka dhisno waxaa u baahannaha keliya isku xidhnaan xaqii dowladda waa diyaar dowladdu waa idiin diyaar waxaa rabaa inaan inta ugu faa'iidaysto intaasi maadaama aan ballan qaadnay ma noqon doonto inta dhagax dhignay inaan ka noqonno waxaan ballan qaadaynaa inaan degdeg bilowno maxaa yeelay meeshan waxaa ku yaallo meeshii aad caradii iyo dhagaxintii adika ay ka shaqaynaysay adika laheedeen waxyaabaha ay u baahan tahay wax necessary oo aasaasi oo yariiso ah waxaan rabnaa inaan gacanta ka saaro anigana aan ku koordineed gareeyo nabadoonnada guddi ah iyo guddoomiyihii iyo